warkii oo dhan. Guddiga doorashada ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliya ayaa maanta doortay guddoonka guddigaasi uu yeelan doono. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya. Halkan aan ku suganahay waa tendada Afisyoni ee maanta ay ka dhacaysay doorashada guddiga maamulaya doorashooyinka Soomaaliland ee labada aqal. Halkan doorashada waxaa ka dhacday oo hal garab oo kaliya isku doortay xubno ka socday ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ku xigeenka oo halkan doorashadoodu ay ka dhacday. Waxaa ka maqnaa halkan xubnaha guddiga Cabdi Xaashi oo hore u soo magacaabay oo iyaga laftigooda hore u qaadacay in ay ka soo qayb galaan. Saakay waxaa ballantu ahayd 4 saac in doorashadu ay bilaabato, balse warar aynu helno waxa ay sheegayeen subaxdii hore ilaa iyo xilliyada duhurku ay iyagu wada xajood la sameynayeen guddoonka, balse lagu kala tagay. Taasina ay sababtay in xubnahan oo 7 ah iyagu laftigooda ay doortaan guddoomiye ku xigeen. Waxaana guddoomiyaha loo doortay oo hadda ah Qadar Xariir Xuseen oo awalna hore ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Soomaaliland ee gobolada Waqooyi. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku xigeen loo doortay laftigiisa Najib Xuseen Samaale oo isagana hore guddoomiye ku xigeen u soo noqday. Waxaa doorashada maanta ka dhacaysay Afisyoni goobjoog ka ahaa xubnaha korjoogteynta saxaafadda hay'adaha dowladda ururada bulshada rayidka guddiyada doorashada beesha caalamka. Waxaana xusid mudan in goobta doorashadu ay ka dhacaysay joogay oo ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish, arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya General Mukhtar, taliyaha booliska General Xijaar, iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala. Oo hore waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha hirgelinta doorashooyinka Maxamed Xasan Cirro. Waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Soomaaliland Khadar Xariir Xuseen noqotay Amaal Mustafa Muuse oo heshay hal cod, iyo Najib Xuseen Samaale oo helay 6 cod. Sidaas laajigeed waxaa guddoomiye ku xigeen noqday Najib Xuseen Samaale. Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaas inay ugu filaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo isortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fadhiistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan. Walaalayaal, waxyaabo badan oo waxa maanta guddigan ay isku jiidjiidayaan ka muhiimsan kana culus ayaa laga soo gudbay oo laysaga soo tanaasulay. Hase yeeshee, tan ayaa noqotay tii ugu tanaasulka yaraa, inkastoo ugu dambeyntii si guul ah oo sharaf ah ay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinka haray halkan ka dhici doona, ama ha ahaato kuwa aqalka sare ama ha ahaato golaha shacabka, si mugdi la'aan ah, transparenti ah, shafaafiyad leh, inaan sidaan oo kale u qaban doono goobjoogna aan ka wada noqon doono. Ugu dambeyna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya General Mukhtar. Xubnaha guddiga doorashooyinka Waqooyiga Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdan salaam, maanta waxay noqotay maalintii ugu dambeysay oo la doorto guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka mid ah oo muddo taagnayd. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana waxa uu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo
gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta. Xariir iyo gudoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas-uuliyiin culus. Cadaalada laga rabaa, xubnaha ay la shaqeynayaan in iskuwada ayaga laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii lasoo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah. Yib aadan Xasan Soomaali Kewal, magaalada Muqdisho.